Wadayaashii wax garadka magaalada Qorax Jamcad ayaa cabasho ka ah maamulka degmadaasi u soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadayaasha ayaa sheegay in bulshadii maamulka isfahmi waayeen, taasi oo sababtay in mashaariicdii horumarineed ee Qorax Jamcad ay dib u dhacday. Maamulka goboleedka ayay ugu baaqeen inay arrintan si degdeg ah wax ugu qabtaan. Waa kuwana wadayaashii magaalada Qorax Jamcad oo ka hadlay waxa ay ku diidan yihiin maamulkaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa bulshada dhammaan. Tan labaad waxaan salaamayaa dowladda Koonfur Galbeed. Annaga waxaan cabasho ka nahnay annagoo ah odayaashii wax garadkii uqaashii culimoodiinkii dhammaan annagoo iskugu jirnay oo codkii bulshadii anagoo ku hadlay ayaa waxaan cabasho ka nahnay maamulkii ay Koonfur Galbeed ay shalay noo soo magacaabay. Cabashadaasoo ah maalintii ay soo magacaabeen iyo saacadda inta ka dhexayso in ay bulshadii iska horkeen iyo dhibaato iyo ficil iyo waxaa mudnaan bulshadii ay mudnaan ay ku kalifdaan saas la-aligeed waxaan codsanaynaa annaga haddaan ahnay bulshada reer Qorax Jamcad ee deegaanka Qorax Jamcad ee degmana wax kama sheeganna, gobolna wax kama sheeganna, Koonfur Galbeedna wax kama sheeganna. Laakiin caqabada naga hor imaadee waxay tahay maamulka deegaanka Qorax Jamcad. Sidaas la-aligeed waxaan rabnaa Koonfur Galbeed dadka ay qosayso wasiirka arrimaha gudaha ah in aas cabashayna aas muujiyo 24 saac kadib aas naga qaado culayskan haya bulshada. Bulshadu waa bulshadii asiga dooratay oo ismatashay oo matalay. Waxaan codsanaynaa walaalkayow mudan wasiir in aad bulshada aad maqasho, dhibaatada bulshada lagu hayo aad adiga godob ka noqonin, aad maqasho u dhega nuglaasho, aad bulshada ka dul qaado culayska saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan odayaasha meesha maanta iskugu timid meeshaan meesha jijeela waxay ka cawanaysaa maamul xumad ka taagan deegaanka Qorax Jamcad qaryada intaa leg baa muhimad ka taagan. Waxaan codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha nala soo magacaabay ama hadda joogo inay naga bedelaan dadka. Waxay sii kordhiyaan malaha, waxay dhimaan yihiin. Codsigaas marka waa idin waan u dirinaa maamulka u dirinaa Koonfur Galbeed gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha u dirinaa in ummaddaas ay naga qabato ayaga shalay soo magacaabay ayaga hadiya meeshaan ma dooranay ummaddaana waxa u shaqayn doonta dadkay soo doorato. Hawshadaas aan nahay haddaan deegaanka odayaasha matalaysa ay fadhida maanta aanu nahay hawshadaas aan dhammaan dadweynaha ku nool degmada Qorax Jamcad salaama annaga oo ah dadkii deganay deegaanka Qorax Jamcad ayaa meeshaan iskugu imaanay. Waxaan iskugu imaanayna waa dhibaato oo caqabada ay keeneen maamulkii Koonfur Galbeed ay noo soo dooro. Annaga waxba kama sheegan gobolka Bakool cudub Kanceel Bard waxba kama sheegan. Waxaan wax ka sheegannaa maamulkii soo doortay oo noo soo igmaday deegaanka Qorax Jamcad qaasahan dadkii jijeela oo matala magaalada laga soo bilaabo sakadooda ilaa iyo intaas waa isku xiratay maanta soo doortay haddii dhexdeed. Cabashadaas waxaan u gudbinaynaa maamulka annada Koonfur Galbeed ilaa madaxweyne ilaa wasiir qaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan rabnaa inuu codsiga annada uu aqbalo oo culayskaada nahaayo naga dul qaado 24 saac dhibaata meesha ka taagan intaan ka badan bulshadii dhibaatadaas. Waxaan rabnaa inuu codsiga in weliba uu warka annada uu cajibo tallaabo ka soo qaado. Annaga intaas aan iskuga maalnay wax kale ku dhibaatay malah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu inaga keenay maanta waxaan codsi ka nahay haddaan nahay deegaanka Qorax Jamcad Bakool maamulka loo soo doortay magaalada ay Koonfur Galbeed soo dooratay ayaan codsi ka nahay aan cabasho ka nahay magaaladii iyo maamulka waa dhaqmo waay nin korkiisa biyo kama akhrade wax badan ayaan la talana aan damacnay Ilaahay uma nasiibin taladii anagu soo jeedin inay qaataan wasiirka Koonfur Galbeed
وعن كعبنينا ونعدسي كالنهاي إنو نقابدلا وادوكتهين دالك باحد ديسي مقالو دينك كل عبشادة سامهاي وكوضا كوبانهاي عيقين أبي سارة المدد قرع جوما إلا فق ميلكستا واسكو ريساني نمينك أقابدا ينقضين ومقالو دي أي ووضا شقين وايين أقابدا إسدبجوغا ها صوبحي هذي تاقن تاي وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن بشار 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 شركة إزغارسينتا سومتيل أو سوكر ديسي أديغا كافية بلاس كاسو أدكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميلكو شوبا نص دولار أو هل هل دبيعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كو شوبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميلكو شوبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيا سديتن دقيقو إيا بقل فرين قرالي كو شوبا شان دولار أو هل سدح حيه 10 جي بي اي بر او اي لا سعته 600 دقيقه الى 200 فرين قراليده sidoo kale macaamilku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamilku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo